الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما حد له سبحانه وتعالى، إلهي ما حد له، لا وكيل ما حد له. مرة أخرى إساءين وحي الله كبر يا سبحانه وتعالى إن أبارتا شرتا إن إلهي سبحانه وتعالى روب دقدقة ونسخان هي نسيه إلهي وحورابن كره إلهي سبحانه وتعالى ونورابيه نبتقلي نسينا إلهي سبحانه وتعالى ونقواره إنتي بكتا إلهي عافمات سيو إنتي نمتنا إلهي جنتك ورابيه وحان ما أنتج الله هدنا وحانو كسوا بحنا الشير فلينتا وحانو فلاقينيني على مهما أنت دلكينا كتاقين هي معلمي قدن بيي هذا الذي كسويري مدحوينة موسى هي وسيرة سقار كمدة وحوي ارتمركوا روح إن شاء الله هاي أدونك حالة أدونك مريو أنا يدلو داقنو ما أنت أدونك قسوين باك التاقن يورب أياد دقال كالصعودة وأه ماشي دقال كي كواد يكيلا بعض ما يوروب يكبل عمين تقال كاسي السوقون فيدين عندنا دربوح وكاني دباتوين بوكان نقالها دباتبين بو أدوكو كينيا شدالك كوكو تاي لغي يابين فوستو صدح بغلت نغطو الدولار انتدا او يرانيسا انتقو وقتين انتنا ما صو سارنو بارو انا ما سو سارنا انت وحي نورا دغالكي لواد وحن كو بحسن ميغا دغالكي حورينت سومال لاند فقشنا وحن كو بحسن ميغ ما انت ميغ اوارنا وهشاي خولين وكبخ وما انت ددكين رير غوراغها بقول كيبا لحدن ما انت او تولوين كي دغين سو بركه ما انت ودن كينو الحمد لله رب العالمين وحينو هيسنا وحنا ادونكو هيسن بدن هيسن او نبدا دلكينو صدن سنه او سومالين حكوميسي اسكومين درسنا وين حكومين طيعبوها صدن كيد دمين او غانت كو سو 20 وحده مو دايبين طيعي ما انت ددكينا وح الله عليه وحيد دولت قبل لهاد وينو قبل ما شرتو تعليم تيالا مسينو ما قالتنا تعليم تدد كانو دان بقولك بس صدن بقى لي وقياس سومالا عافي ما عاد مسينو ما انت دبات تدع عافي ما عاد تدد كانو كاي سطح ولي قد ميك هادين لانه وحوي عافي ما عاد دولت ما هيسنو وخوفنا هل اسبطال او لو سويا او نو هيسنو اس اسبيا اسبيتالا براي في كانه ريجوليشن ماله قف و خدونو سنيا بي ما هينو مغالدا هرجيسود اوغتي 6 مليون دولار بي ايا لغو بخيي الى مانتا بي ما هيسنو 60 مليون دولار يا لغو بخيي نبتجيو هيسنا شعبي جن سبحانه وتعالى وككو يهي وانا هم بليان ايا يا عيدة مدى يا بوليسكا دفاع قرنكا شيء دجوغا ادي اهد بان هم بليان ايا ما انت دلكينا انو كإلالي نووي نبدا انو هايساني دوكسين يلا نيلهو سومالنا نبدا ايا عابدا نبدا ايا عافلات كين عابدا الهي بس سمعان سبحان الشاكد وانو عابدا الهي نو اشاء الهي قوم هاد نغنا وحوي أفرتان سنة ومدحوين موصبح وضلك لو ريت تلديس أنا صبا وهاي هذا نوع النهاية إن أنا إندورس كلينه أنا لا وهاي أنا جوج موسى إن أنا ضلك إلا ما أنت إسلام تدلتي إلا ما أنت عوفولي وحان دباتهن أنا أمضى في عبر هيسو مالنا أنا ريكورد كوجيرين.
waan ogolaanay wuxuu noqday madaxweynihii ugu nasiibka badnaa ee ugu mucaaradka yaraa mucaaradu waan ka ilaalinay markaan aragnay siduu u socdo ayaanu nidhi si nabadgeliye ah doorashooyinka ku dhaceen saasoo kale ayay ajnabigii muslim iyo gaalaba ay ka niyad jabeen soomaalilan waa laga jeedsaday muuse markii la arkay dhaqankiisa waa laga jeedsaday shacbigii reer soomaalilan wuu qaybiyey eex qabyaalad agajugleyn xadhig waxaa la gaaray heer maanta inagoon weligeen aan ogaanin doorashada xamar ka dhacaysa ee baktiga loo bixiyey deer waqooyi cidda doonataa maanta lagu kala dheeraynayo oo kuraasyada xamare dir waqooyi loo bixiyey maanta aad arkayn dadkeenu isku haystaan taas waxaa keentay niyadjab dalka uu ku riday muuse bixi waxaan ku guulaysanay alxamdulilah ilahay inagu caawiyey inaan doorashooyinkii qabano isdul saarna doorashadaasi ummaddeeni qalbigeeda dib usoo celisay adduunkiina waxay keentay heer aanay inaga filin ayna warshow shacbi baa jira halkaasaynu adduunka inoo soo jeesaday ilaa maraykan oo inaga tegey ayaa inoo yimi oo yidhi waxaan doonayaa waxaan ictiraafayn marka hore inaan si kartay ila mucaamila congress baa inoo yimi dadkii shaqaynaya staafka inoo yimi waxaa la soo celinayey sibtankii hore ee ahaa special arrangement ay yurubiyaanku inoo soo celinayeen gudiyaal baa la sameeyey heer wasiira oo wasiir soomaaliland iyo wasiiro yurubiyaanka ah madaxweynaha muuse biixi 4-20 August 2020 wuxuu yeedhay commissionka wuxuu uga sheekeeyey magac aynu ku helnay doorashooyinka iyo halka maanta marino wuxuu yidhi haddayn maqraacino ta madaxweynahana oon axanka raacinana xaaladan aad iyo aad bay isku bedelaysa aniguna shakhsi ahaan taariikhan waxaan ka soo horjeedi jiray kordhiska marka waxaan leenahay soo sameeya lacagnaha ka biqine kharashkii soo sameeya timetablekii ay sameeyeen waxay tageen nairobi international communitygii inaga caawin jiray magaalasa doorashooyinka ayay u tageen doorashadu waa naga go-antay yuuni madaxweynuhu kharashkiina waa intaa 10 million ilaa 12 million nus waan bixin karnaa nus kale nagu ballan qaada waxay yidhaaheen waxay idinka soo horreeyey wasiirkiini maaliyadda wuxuu noo sheegay inay doorashadii qabanayaan 6 million ugu jiro doorashada annaga ka daba tagnay bishii November 3 usbuuc 9 bay ahaayeen markii dambe way naga cududaarteen kulmiye 2 usbuuc tagnay waxaan ugu bishaaraynay dadkii international communitygii doorashadii inaanu diyaar u nahay madaxweynuhuna u diyaar yahay sidaa awgeeda bay ku yimaadeen 29 November madaxweynaha 30 waxay u tageen December madaxweynuhu wuxuu ku yidhi doorashada waa qabanaynaa waan qabanaynaa buu yidhi halkaa arrintu markay noo marayso ayaa madaxweynaha haddana isbedelay wuxuu isbedelay weliba timekii haddigii hore timeku qaldaay tiyo inala joogaan wafdigii maraykanku ayuu wasiir khaarijiyiisa information ka hore uu hadlayo de waxaan adduunka lagu maqal ayuu ku hadlay urrada way furan yihin urrada way furan yihin urrada ur haddaa la furayo de sharci baa loo maraaya intuu ninismeeli soo taago urrada way furan yihin madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu baarlamaankii aanu soo dooranay ee asxaabta ku soo baxay eenu doonina inay party line ku shaqeeyaan sida adduunka inuu qabyaalo dhex geliyo 4-10 qabiilkiis ka soo baxay oo anagu aan 4 soo saarnay ribadiisii suntaheed wiilaa qaxa sidan jiray ayuu ku mada qabiilkaheed maalintaa xisba ugu dambeysay asxaabti u kala fadhiisiyey baarlamaankii intaa muu joojine dad aan duka bibita furan karin ayuu agta faydgaray iyo waxatan ururaan furanna madaxweynuhu waa lagu soo noqday bishii 16 February waa lagu soo noqday safiiradii digniin bay u sideen
warqadan way soo qoreen asxaabteen la heshiis doorashada qabaan layidhi haddaad doonaysa inaan kula shaqeyno. Wuxuu yidhi waan qabanayaa doorashadii, waxay dul fulay saddex doorasho, doorashadii madaxweynaha oo Noofambara, tii ururada oo Diisambara, diiwaangelinta ururada oo ah Juun. Saddexdaasaan u kala gurayno, waan is arkaynaa nabada Xuseen mucaaridka musharax ciran u horta u yeeraya. Cira u yeeray. Cira wuu iga fiicsanaa oo dee wuxuu af diblomaasi kula hadlayo. Anigu waxaan doonayaa haddaan u tagnay idhaho dee dowladnimada ka tagtee nin reer Samatara u dhuratee dee waddanka ma wada yeelana mise waan kala tagnaa inaan ka tagtay anu taasna wati warkaa cad inaa wuu ka tegay dowladnimo iyo madaxnimo iyo sharci wuu ka tegay. Laakiin Cabdiraxmaan waa nin ahaan diblomaasi aan jiray maxaysla soo meel gaadheen inuu isniinta tegi doono haddaa la idhaaho Jabuuti ma ku soo noqdana uu la kulmi doono asxaabta cirra muu ku nooyihin waxaan ku nidhi maku Jabuuti ka yimaadaana u tegi meeda aad u ku noqo horta marka hore oo bal ninkana inuu wax sharci ku soo noqonayo laba arrimood baynu ku soo caamnay Soomaaliland waxay ahayd inagoo sharcina ilaalin jirnay wada tashina wadnay oo dadka waxaan Soomaali ka ficnay wixiina marka u dambeyn heshiin jirno waxaan samayn jirnay tanaasul iyo wada hadal labadii wuu ka baxay. Cabdiraxmaan wuu yeeray markii labaad iyo kulmeen wuxuu yidhi wuu faraxsanaa wiil maalinta wuxuu yidhi waanu doorasho waa qabanaynaa labada waanu qabanaynaa say usoo kala horeeyeyna oo qabanaynaa waxaan u yeedhinaa commissionka kabacd waxaan u yeedhinaa labada xisbi kabacd waxaan u yeedhiyaa labada shirkudoon inagoo markaa midaysan ayaan dhoofiyay bisha 21-keeda commissionka uu yeedhay commissionka waxay yidhaaheen markuu noo yeedhay madaxweyne oo faraxsan oo sidii 24-kii August u faraxsan ayaa yidhi soo sameeya timetable-ka iyo kharashkii laba doorasho aan qabanaynaa. Cabdiraxmaan Bari wuxuu ku yidhi laba doorasho bar oo isku dhawayn qabanno la 2002-gii tii deegaankan waan qabanay 2003 abril waxaan qabnay tii madaxweynaha markaas saasay u kala dambeyn karaano ta deegaanka waqtigii hadday December ku dhici weydo ilaa abril baynu qaban doonaa. Wuxuu ku yidhi commissionka yidhaahdeen midna waan haynaa sharcigeedii iyo lacagteedii iyo timetable-keedii midna ma hayno dee sharciyeedii maxaan ku sameynaa wuxuun soo qiimeeyay buu yidhi kabacda anaga noo yeeleen. Markay noo yeeleen saddexda xusbi way naga farxiyeen timetable wanaagsan madaxweynena ku soo duceeyey ayay noo sheegeen anaguna waan u approve kareen dee duraata wixii madaxweynuhu ku hadlayay waydii arkay. Madaxweynuhu saddex goor oo ciidamo uu ka hadliyey saddexda goorba siyaasad buu geliyey saddexda goorba talaayo buu geliyey saddexda goor wuxuu tusay in dalkan aanu doonin dumaraadyade uu military rule kusoo rogaa. Waxaan leenahay horta ciidamada reer Soomaaliland meesha quura ka fayo qabta Muuse ka fayo qabta ciidamada iska ilaaliya difaac baa tiin qaranka idigu commission ma tiidin saanadiqda halka la geenaya nabadgelyadeeda iyo cadowga inaanu kusoo weerarin ayaa horta la idin salaaday. Laakiin tolaaye muuse qabiilkiisa waxaad ku arkaysaa laba nin oo inaga tagay xamar midna cabdixaash iyo mahdi oo hadda laba khadar oo inu naqaanay oo labaduba Soomaalida kasoo horjeedaan ayuu ammaanay kii hor tagay xamar ayuu ammaanay ninkaas waa nin wadanaya waa nin waalaysan labadii nin buu kala hiiliyey hadda labaduba waa laba nin Soomaalida kasoo horjeeda mid dhawaan baa u tagay kan wax dadko nool buu tagay horta ninkaas halkaas qabiilkiisu halkaa way waxaan ahay halkiisa toolaha qabiil aniga wixii arkay nin reer Guuleed iyo arkay maayo nin xusma caarada oo markay ila waxa arkay inay haber Yunis waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka baxay balantii anaga nool lahaa wuu ka baxay ila waxay ku soo heshiin wuu ka baxay hadda waxa weeye maxamed kaahin wadaanu aan moodiye inuu dhaamoba maxamed kaahin wuxuu yidhi waa inaa ciro afuus bugu maa wuxuu ciro
هذا دوسا وحكمته ويا ذا حكم كوكاتا محمد محمد كاهين وها نكي وهري وزير الدفاع وكذا عبد الرحمن احمد علي وهي ودك على الحريه اي لعقتي ليدي كو اوري او كو قارن كو سمي ما قارن كولا دغالمي دولتي عبد الرحمن كولا دغالمي مكا مهما داس ما انت محمد كاهين وي كمان روش كشيغي هذا دوسا وحكمته حكم كوكالو ayka magreen tan waxaan maxamed moodi hadaba waxaan dii sheegay 2012 kii ayaa la furay asxaabta hore dib loo furay 2012 kii markaas maxayeen maxamed kaahin iyo muuse labad waa outsider bahay maxamed soo qoys ka joogay halka in bireeb ka sheekeyn jiray muuse na daru dhisri markaas siday u dhacay doorasho garmaayaan anaga la nagu furay aniga iyo kulmiye iyo udub iyo uid danagu ramaan noqon waraa la furay laba bilo wala diiwaan gelinayay biliya badhna waa la kala saariyay kabacdi wax la siiyey intii loo qortay inay u nadab tartamaan lix bilood oo shahaada ku meel gaara shantii soo aflaxay ayaa annaga noo imana wax asxaaba xisbiye urra la ilaah tartankii xisbiye urur wax urur ilaah ma jiro هذا واحد اس ويدي لي ما حي لا بدن كورنر استوسين واحد اب سكول ميل مو دغنا ورنس كما سيغن هذا وين ميل هو دغنا ويلي وحن دهن هاي ميل بو دغنا ورنس كما سيغن واحد اس كيبيين هذا ما هي موسى مر لا بعد اردي ما يلا بس انا دونيا او اس اكستنشن كبال انا كشرحيا ملحوينه نقونيا سيغن تيرم كاي لا بو حسوا ير ير يان كو سو صاريا ود كبر أتكيس أتك أرضو حاسك وش يكستن هذا الرئيس وما هو حلا الشعب يجينا ما يتعسى نص عنصة وحنا قابطة ما يتع وحو ولا أنا وح كلام ما وح صورته كلام ما هي وإنه نبض ضايل إنه هاي سنو سيد أول بوقع ياري كذي هذا واحد كل شيء يعني بعض صوت بيحب حدات كتكتر شرع الدرك أنت مدحون غنميس وتجي صعدتك ولو أنت مظاهرات بكورد جيان ولا صعدتني من هي سومال لاني يا كوي كعلي لها أنا وضع غيب سي قاشان كودي قلها سو نقط كاري متشننا إن الدل أن وريرنا شرع جينا إلى علينا دي جينا بكرة بحسنا سو نقط كاري هنا هاد إلى أنا كنا بتكلم بلا هل كانوا مرة إنه دل كانوا مانتا قف نقف ما حكمه ورقد حصص علي مختار عبد السلام حسن Director of Civil Aviation and Regulations وهو دري all United Nations organizations to all international and local organizations to all business private sectors to all travel agencies Department of Coordination of Minister of Planning to the airborne managers Deputy General ورقدهاس انتاس او دري وهو ليهي ددك سومالناد كو سو سودا اي باسن شرسك ركابك سومالك سو سودا ميلك ساكي مادين waa inay soo goostaan tiirka qura ugan weeya ka ku noqoshada waa in halka ka goostaan ka noqoshada caqliga horta maanteena xukumaya horta waa ka waa caqliga ku leh xusbiyadu ururay noqonayaan oo doorasho xurriyad soo risinaya waa tiirkaan waa tiirkaas demokraasiya Soomaalidu amba de qabiyaha lagu kala qaybiyo amba aqli keeno oo midnimada waxa u soo dhaalanteen u gaajowteen ilaashada assalaamu alaykum dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت